maanta waxay noo tahay fursad weyn iyo sharaf ay noo tahay inaan soo booqano soo kormeerno mashruucan aad iyo aadka u qiimaha badan baaxadda weyn leh aan dhihi karno maanta waa mashruuc galmudug u ah fursad gaar ah oo ay soomaaliya uga duwan tahay gaar ahaan waxaan ku bogaadinaynaa dadka reer galmudug si guud iyo si gaara inuu gobolkan iyo magaalada gaalkacyo ay nasiib u heshay mashruuca dhowr iyo tobanka qaybood ka kooban ee lagu tababarayo dad aad iyo aad u ballaaran oo baran doona xirfado ay ku shaqaystaan ama bulshada ugu adeegaan ama dalka ku anfacaan sida la xusay waa mashruuc aan dalka ka hirgelin soddon iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay maantana ay nasiib u yeeltay reer galmudug gaar ahaan ay nasiib usii yeesheen inuu laga dhiso magaalada gaalkacyo reer gaalkacyo waxaan leenahay waa hambalyo iyo bogaadin waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii in la yidhaahdo inta ku dhowaad 20 qaybood oo xirfado kala duwan leh oo qaar yahay ata degayaan ardada la dejinayo oo chief ku leeyihiin oo xafiisyo intaasoo ka kooban waa fursad weyn oo reer galmudug ay heleen oo ay ka faa'iideysan doonaan insha allah waan rajaynaynaa dhallinyarada iyo dadka u diyaarsan inay helaan xirfado gooni ah oo kala duwan intaas inay qeybahaas kala duwan ka faa'iideysan doonaan insha allahu tacaala waxay noo tahay mar kale annagu markii aan helnay mashruucan oo sidii la sheegay la yidhi waxaa ugu dambeysay xero jarmal meeshii loo yaqaanay wadanka laga sameeyey walow hadda sida lasii ballaariyey oo hadda qeybaha ka faa'iideysanaya ama wax lagu barayo ay intii hore kasii ballaaran yihiin oo hore lagu bilaabay xero jarmal waxaan u dooranay halkan magaalada gaalkacyo inay noqoto xarunteedii waxaan rajaynayaa waqtigii aan dheerayn soo socda inaan mar kale arki doono ilaahay idinkii iyadoo intaas qeybood uu ka kooban yahay wax looga baran doono lagu faa'iisan doono loo fadhiyo laga soo baxay laga bartay hadday tahay furniture hadday tahay gaadiid hadday tahay koronto hadday tahay nooc walba in oo bulshada lagu adeego halkaa maanta ay tahay meeshii lagu baranayay laga soo baxay oo ka mahadcelinaynaa hay-adihii caalamiga ahaa ee naga gacan siiyay gaar ahaan dowladda jarmalka uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay horumar wanaagsan horusocod iyo guul